مناسبة هذه مشرفات كوح اللباس سليبان عود علي بخاري وكمدا مدنياشا قولها وكيلة دي سوماري لان اسلامار كان او شرحان شاقادة قدوم يكو حيجانك قولها وكيلة دو ما انتكو ما موساي صلاة دين تعوقاش وحقرد كي يوضياشي كسو تشيدا قبلة دا سول ساناك توق دير ساحل يمرو دي چيح ايا وحي دماتود بكو شاقين هيل يهو لقرب تاقي يهين حل ما سليبان عود علي بخاري ويساقو كمدا مرشحين تاو ترتمسا xildhibaan Saleeban Cawid Cali Bukhari inaannu ku taageerno xilka uu daraynayo ama uu doonayo inuu maaratay uu helo marka waxaan leeyahay wuu u qalmaa xilkaayo midka sareeya Saleeban taageero bulshana waanu la barbar taaganahay waxaan leeyahay xaqabaan uu shicibka Soomaaliland u gulaanahay waayo tii koowaad ma aanan cidna kuma haysano umana socono لكن هناك كالبات توالين عيون وسلاكه تاسعه رساله عيسى een saddexda xisbi qaran een iyo madaxweynaha iyo yaani Soomaaliland arinka waxaan rabnaa inaan ugu taageertaan oo ugu raacdaan xukuumadda golaha ee wakiilada ee xildhibaanka uu ka tirsan yahay dhamaanba waxaan ka codsanaynaa masabka maanta inaan isu tusnay inaan leenahay nalaguna taageero naloona ogolaado masabka maanta aanu soo doonanay waxaanu la cadeynaynaa in xildhibaan Saleeban Cawid inaanu ku kalsoonahay waxqabadkiisa aanu la isleenahay wuu ka soo bixi karaa masabka maanta dhaliyay iyo karti aqoon maadi iyo aqoon diineed mid walba waa nin ku qaban kara oo xilkiisa ku filan waxaanu intayadaas oo magac walba leh oo beelo kasta ay cidi ka joogto oo saddexda xisbiba cidi ka fadhido waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo ku garab taagannahay xilka uu doonayo maanta waxaan leeyahay xubnaha baarlamaanka ee xaqa u leh inay doortaan xubnaha shirgudoonka ee isbedelaya waxaanu idinka fadhinaa oo aanu doonaynaa xubinta guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo aanu doonayno xildhibaan Saleeban Cawid Cali waxaan leenahay heer kulmiyow haddaad u badantiin heer kulmiyow haddaad u badantiin baarlamaanka saaka waxayna dhex yaallaa xildhibaan Saleeban bayna dhex yaallaa dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Saleeban Cawid Cali Bukhari oo halkaasi kaga dhawaaqay inuu sharaxay jagada guddoomiyaha ku xigeenka golaha wakiilada ee Soomaaliland kursiga aan u taaganahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada taasoo haddaan dhinaca shaqsi ka eego dhinaca beesha aan ka soo jeedo ee hadalkeed halkaa ka maqlayseen dhinaca xisbi dhinaca dadaalka runtii deynta golaha ku soo jiray intaba igu muuqatay inay daw tahay inaan xilkaas ku taago inta ay nala soo qayb gashay kulligood wau mahadnaqayaa waana bogaadinayaa taageerada waxaanan idiin sheegayaa xildhibaanadaanu saaxiibadana iyo golaha wakiiladana badalkood ama kulligoodba waa wada hadalay wayse ragnay waanu sheegay dareen wanaagsan iyo soo dhoweyn baan kala kulmay sidaa idinka maanti kala kulmay cabdiraxmaan abdilahi fantastic saab tv hargeysa